madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa jeediyay khudbad uu ciwaankeedu ahaa Faransa ma xalin karto dhibaatooyinka Afrika, taasoo uu ku dhaliilay habdhaqanka qaar ka mid ah madaxda Afrika. Madaxweyne Paul Kagame oo ka qayb galayay shir gaar ah oo ay lahaayeen madaxda Afrika waxa uu yiri sidan: marka laga hadlayo dhibaatooyinka Afrika iyo ceebaha iyo khaladaadka aan samayno haddaan nahay madaxda Afrika, waxaan hubaa in dad badan oo muwaadiniinta Afrika ah waxaan hubaa inay dareemaan qalbi jab oo ay aad u niyad jabaan ficilada aan samaynayno. Marka arrimahan ay maqlaan ama TV-ga ka arkaan, tusaale ahaan, anigu waxaan aad ula yaabaa marka dhibaato ka dhacdo waddan Afrika ah, madaxda dalkaasi intay isu yimaadaan ma xalliyaan dhibta dhexdooda ah. Midowga Afrika ma qabto kulamo dhibta waddankaasi Afrika ay si wada jira ugu xalinayso. Waxaa la sugaa oo keliya inta Yurub looga yeerayo oo halkaas looga casumayo Baris, Faransa ayaa markaas la tagaa. Dhowr maalin ayaa khudbado halkaas laga soo jeediyaa, kadibna sawirro ayaa halkaas lagu soo galaa. Laakiin gebi ahaanba dhibtii Afrikaanka ee halkaas loo tegay waxba lagama soo xaliyo. Waxaasi waa ceeb iyo macno darro aan samaynayno in muddo ah. Waa dareemaya in arrimahani ay wax badan isbeddeleen oo ay shucuubta Afrikaanku badankood ay bislaadeen oo ay soo baxeen ilaa iyo dhowr hoggaamiye oo wanaagsan. Haddaba haddaan hadalka si kale u sheego si aad la igu fahmo, anigu aad ayaan ula yaabaa oo aan uga xumaadaa marka Afrika dal ka mid ah dhibaato ka dhacdo inay madaxda Afrika sugaan inta looga yeerayo, kadibna halkaas iyo Yurub la tago si loo xalliyo dhib waddankooda ka jira. Aan isweydiino sawir noocee ah ayay arrintaasi innaga Afrikaan ahaan inaga bixinaysaa. Dhab ahaantii sawirka arrintaasi ay inaga bixinayso innaga Afrikaan ahaan waa in aynaan doonayn inaan xallinno dhibaatooyinka dalalkeenna, balse aan halkaas Yurub u tagnay fursad aynu sawirro ku soo gallo oo aynu ku faraxsannahay halkaas Baris, inaan khudbada ka soo jeedinno iyo inaan ku faraxsannahay inaan la fariisanno madaxweynaha Faransiiska. Anigu waxaan qabaa mar kasta iyo xaal kasta, haddaan hoggaanka Afrika haddaan nahay, inay waajib tahay inaan aqbalo guuldarrooyinkeenna dhinaca wax ka qabashada arrimaheena gudaha. Marnaba Faransiisku ma xallin karo dhibaatooyinka Afrika xitaa hadduu daacad ka yahay. Macquulba Faransiisku inuu baasiin ku sii qabto dhibtii jirtay, sababtoo ah anigu lama yaabayo waxay waxa u samayn karaan, waayo dantooda ayay wataan. Gabadha qoraaga ee reer Afrika ee la yidhaahdo Chimamanda Ngozi ayaa sidaas ku dooda. Gabadhaas in badan ayaan akhristay maqaaladeeda iyo doodaheeda, iyadoo dhahaysa Faransa nalalka ka iftiimaya ee ka baxaya waxa ay ku shaqeeyeen dhiigga Afrikaanka. Waxay kaloo tiraahdaa Faransa marnaba ma aaminsana inay noolaan karto sanad Afrika la'aanteed. Waxay uga jeedaa qoraa Kimamanda Ngozi Faransa waxay ku nooshahay dhibaato ka dhalinta Afrika sida barakaca, dagaal abuurista iyo abuurista hoggaamiyaal dictator ah oo ay ku shaqaysato. Siday ku sheegtay maqaaladeedii iyo doodaheedii ugu dambeeyey, in badan ayaan rumaystay waxyaabaha ay Faransa ku dhaleecayso gabadhaasi iyo doodaheeda, sababtoo ah waxay ka soo jeedaa Nigeria oo ah waddan qani ku ah shidaal iyo khayraad kale, haddana waxaa ka jira xasilooni darro meelaha khayraadkaasi uu ku jiro. Waxay og tahay wax badan iyo xanuunka ay leedahay marka dalkaaga quwado shisheeye dhibaatooyin ka abuurayaan si ay u gaaraan dan gaara oo iyagu ay leeyihiin. Nasiib wanaag, Rwanda way ka gudubtay
in dhexdeeda dhibaato laga abuuro si looga faa'iideysto. Aad baan ugu faanayaa dadkayga Ruwanda, wax walbana iyaga ayaa suurageliyey. Xanuunkii ay lahayd markii dhibtu naga dhex dhacday, xasuuqii xumaa ee weynaa wax badan ayaan ka faa'iidnay, cashar ayaan ka qaadanay, Afrika oo dhanna xasilooni ayaan u rajaynayaa. Gabadhaas qoraaga ah aan ku laabtee Kimamanda Unguzi aad baan ula dhacsanahay baraarujinta ay Afrika ka waddo iyo shaqada ay u hayso dadka Afrika. Runtii waa gabar aad u caqli badan. Qoftaas oo kale inaynu hoggaamiyaal ka dhigno ayaa muhiim inoo ah. Waa qof waxbaratay oo Afrikaanimadu ku weyn tahay oo fahamsan dhibaatooyinka gacmaha shisheeye ku hayaan Afrika. Runtii aniga wax badan ayaa iiga baxay. Anigu dood adag ayaan shaqsi ahaan la galay madaxda Faransiiska, anigoo kala hadlay waxyaabo u gaara ummadda Ruwanda iyo arrimo guud oo Afrika oo dhan la xiriira. Dhowr mar ayaan la kulmay madaxweynayaasha Faransa oo uu ugu dambeeyo Macron. Anigu ulama kulmin inaan la soo kaftamo ama inay ii sheegaan waxyaabo ay aniga iga doonayaan ama inaan halkaas sawirro ku soo galo. Inta jeer ee aan la kulmay madaxweynayaasha Faransa, inta badan aniga ayaa dalbaday, waxaana kala hadlay qadiyad aan aaminsanaa inay saxaan khaladaad ay Faransa Ruwanda ka gashay. Khaladaadkaasi waa mowduuc dadka oo dhan ay wada og yihiin. Waa xasuuqii ka dhacay Ruwanda. Waxaan muddo dheer daba socday inay Faransa qirato khaladaadkii ciidamadeedu ay ka geysteen Ruwanda xilligii xasuuqu uu dhacayay, taasna waan ku guulaystay in ay khaladaadkooda aqbalaan. Arrimahan idiin sheegay maaha wax aan isku faaninayo oo aan iskaga sooxayo madaxda kale ee Afrika ee aan ku shaqayn rabitaanka shacabkooda, laakiinse xaqiiqda ayaan idiin sheegay mana jirto cid gaar ah oo aan iska dhaadhicinayo ama wax gaar ah oo aan cid kaga doonayo. Haddaan nahay madaxda Afrika, wax badan ayaan bulshooyinkeenna dhibteeda aanu qayb weyn ku yeelanay oo aan inagu wax ka abuuray. Hadda kadib aan u shaqayno danta dadkeenna. Haddii ay jiraan madaxda halkan fadhida cid hadalkaygu uu dhibay ama uu dhaawacay, waxaan leeyahay raalli ahaada, waxaad si ogaataan in la joogo waqtigii xaqiiqda la aqbali lahaa. Mid kalena ogaada, waxaa jira waxyaabo badan oo fiican oo hadda ka socda qaaraddan Afrika. Anigu shakhsiyan waxaan ku faraxsanahay inay Afrika ka jiraan hadda isbeddello fiican oo dhinacyo badan leh. Waxaa soo baxay hoggaan fiican oo dhowr ah, laakiinse waxaan leeyahay dhowrka hoggaamiye ee fiicani qaaradda oo dhan kuma fila, ina kuma fila weli. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shirkan gaarka ah oo ay maanta ay ku doodayaan madaxda Afrika. Shirarka noocan oo kale ah waa inaan badino, maadaama kulankan ay joogaan mas-uuliyiin madax ka soo noqday Afrika iyo kuwa hadda xilal ka hayaba. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fariintan aan ugu tala galay iyaga, waa madaxda saaxiibada ee halkan fadhida. Waxaan ku leeyahay wax adag ma jiraan, waxaad aaminsan tihiin ku dhinta danta dadkiina diiradda saara, wax kalena ha ka biqina. Iyaga dadkiina u adeega, dhaxal fiicanna uga taga qaaraddan Afrika. What image does it even give about us, about Africa? In fact, the image it gives is that we are not there to even address these problems. We are there for a photo opportunity. We are happy to sit there in Paris with the president of France and address and just talk about addressing problems. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo khudbadan oo aad u dheereed oo qayb ka soo qaatay ka jeedinayay kulan aqoon isweydaarsi oo isugu yimaadeen madax ka tirsan qaaraddan Afrika iyo kuwa horay xilal uga soo hayayba. Waa Cabdirasaq Jubbo, lantan dib u kulmayno nabadgelyo.